guddoomiyaha golaha guurtida somalilan mudane suleymaan aadan maxamuud ayaa markii horeysay ka hadlay wadahadalladii dhowaan ku dhex maray magaalada london soomaaliya iyo somalilan guddoomiye suleymaan waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada bilowga ah ee sida siman somalilan iyo soomaaliya wada hadlayaan waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya sida tan waa guul baanu arkayaa runtii geesinimada dowladdan dinaan kaa xoog weynay oo kaa fiicnayn oo aad ka gar leedahay inaad mar walba tidhaaho maymay ku dhici maayo ninkaayahurdinaan waxla hadlo wax ka dhacsado waa guul weey marka inaadin cudurdaaratanba ma hadalka waa ku dheeraateen waxay la tahay war dadkii waa u bisil